الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحويناها دولة قلمدق مدانة أحمد عبد الكاري قورقور، مدحويناها دولة كونفور قلبيت مدانة عبد العزيز حسن محمد لختقرين، مدحويناها دولة جبلان أحمد محمد إسلان، مدحوينها دولة هيرشابيل مدانة محمد عبدي واري، قدوميها بارلمانكا قلمدق كحجين نديس مدحوينها كحجينكا دولة قلمدق قدوميها بارلمانكا كحجين نديس وفود قلياشا كالدوان لبضا قلي أقلكا سرعي أقلكا هوسي دولة فدرالكا وفود لسعودي مدحوين ياشا هيرك كلا دون له برشاد الرئيت كأه دمان كسوق يبقل ياشا إيو مقالة روس المرب مدح دي هذا دمان تين وسلام تين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان مركو هو الرئيسة مدحوينها دولة قلمدق حكومة ديسة يقولياشيسة شعب كرير قلمدق دمان طوض وقمها دعلينا يا سيدة شرفت له إنه قسو دوين مقالة مدحة قلمدق يدو سمرب ورنتي أن وقمها دعلينا ددالك وقتك كوبان قوانك إن شركار وقبصو ملغوقاتي يسيدة حبصة بدله هوله باحد لها هريا لأماريين وحان لها مدح وين أدقى إيو حكومة دادة إيو قلياشة إيو شعب كريب قل مذكبة آد باد أمها سنتي سيدوك لوحان أمها دعلنا يا مدح وين ياشا دولة دا حمناها كا دولة دا فدرال كا إيو فودي لسعودي إن أي أجيبان كلان كان إيو قوشان سيدوك لاتنا وقتي لوغو طلق لشركة إيو كوي مادان إيو أو هولا بدن هوريا لين كان هور مريي هور تبين تكسيي هوشان ما أنت قل مدق لو فرديو أو قصوا بيجنتي حلي كوهبون حقيقة وح كور رمي مدحوينها معناها شركة وكو فرديو لجيه جدي سقوين أو يهيئن وده تشي أي سميان دولة ده منها كأه سيدا دستور كو فريو يجو أو كتشنا يه سيدي أي كارن وقا قادن لها يواجب كود واجب كود إيكا سارن هرومركا يدبو ديسكا دالكا صومالي ننا كما قرصونا مرحلة ديه لصوماري قفل بنو لصعودا مرحلة دمانتا عن مرينو وحان الله سبحانه وتعالى أقوم هدنقينا ماشا دادكا صومالي دمانتا إيقارين وحا دليلو باسمه يوقتي لصوب بحشي يهرومركي الدولة نمو dadka ka Soomaali muddada uu maal gelinayay waxa daliil ugu filan shirka maanta aan fadhino maamuska iyo sharafta iyo sida loo hagay ayaa waxa ku filan tahay dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin bisayl fiican ay u qabaan inay dalkooda maamushaan kuna filan yihiin. Magaaladan oo ognahay in magaalo muddo badan khilaafaad siyaasadeed uu ka jiray kala arki duwanaan ay ka jirtay ay tahay magaalooyinka marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya xagga dowlad dhiska ugu dambeeyay haddana dhismuhu daaraha iyo ma aha guryaha dhismuhu waa dadka dad la dhisay baa jooga oo awood u yeeshay in ay maareeyaan
howlaha guud ee qaranka iyo toodaba aad baan uga mahadcelinayaa xukuumaddan dhisantay. Waxaan ugu mahadcelinayaa hoggaaminta madaxweyne axmed iyo siyaasiyiinta la garab istaagay inay marxaladan cusub ay gacmaha isqabsadaan. Waxaan si gaara galmud ugu mahadcelinayaa dadaalka ay u galeen inay tooda xalliyaan, dariskooda oo Puntland ay wada hadal iyo wada xaajood la galaan, gogoshii qarankana ay dhigaan. Intaasba waxay muujinaysaa in ay yihiin dad u taagan inay qayb ka qaataan horumarka dalka ee maanta la tiigsanayo. Furitaankii shirka madaxweynaha ku filnaa, annaga waxaan cabbiraynaa keliya sidaan raalliga uga nahay in aan shirkan ka soo qayb galno, oo taladiisa aan wax ka lahayn, oo maanta aan u fadhinno, oo aan ka rajaynayno inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku diirsadaan, oo walwalka ka hayay mustaqbalka dhinaca doorashada ee laga guday. Dabcan, walwalkaas mararka qaarkood wuxuu ka imaanayaa xaaladaha la jecel yahay iyo duruufta lagu jiro. Dabcan, dalku muddo badan wuxuu ku taamayay in uu ka baxo nidaamka doorasho ee muddada 20 sano aan kusoo dhaqmaynay, oo loo gudbo nidaam dimuqraadiya oo qof iyo cod, waana waxa qof kasta oo Soomaaliya uu tiigsanayo. Laakiin waxaa la rabaa markii tiigsigaas waqtigu uu soo dhowaado ay u muuqato in la xaqiijin waayo, talaa la rabaa in laysugu noqdo oo hadda wixii markaa laga badin waayo la qaato, si meeshii la joogay aan dib looga dhici. Nidaamka doorashooyinka kale ee qof iyo codka ahayn naftarkeedu waatan maanta halkaana soo gaarsiisay oo 20-kaas sano aan kusoo dhaqmaynay. Wixii wanaagsanaa ama adduunka uu yaqaani ma aha, laakiin waa wax na la eg oo marxaladaha aan uga gudbayno oo aan hadda aan ku jirno. Waxaan u baahannahay marka dadka oo Soomaaliyeed oo dhan, madax iyo shacabba, inay mar walba ay qiraan duruufta la marayo oo xalka munaasabka ku ah ay isla rogrogaan, oo meesha dadka u badan yahay gacmaha laysu qabsado. Dabcan, waxa laga shaqaynaya waa siyaasad, kala aragti duwanaan baa imaanaysa. Waxaa imaanaya masaalix kaleeto oo dee arrimo siyaasiya ka dhalan kara, laakiin waxaas oo dhan waxaa ka weyn maslaxadda dalka, midnimadiisa, horumarkiisa. Nidaamka federaaliga aan qabsannay waa nidaamka maanta kallifay inaan dhuusamareeb ku sirno. Dowladaha kobcaya ee xubnaha ka ah dowladda federaalku waa masaalix iyo adeeg u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Magaaladan waxaan ku nool oo maanta wada jooga, dadkii Soomaaliyeed qofi kama maqla. Magaalo kasta oo Soomaaliyeedna sidaasi u diyaar garoobaysa inay Soomaalidu oo dhan ay ku wada noolaadaan, ka ganacsadaan, martigeliso, gacmaha laysu qabsado. Nidaamka federaaliga ma aha wax dadka kala geynaya. Nidaamka federaaligu ma aha wax dadka aan horumarkiisa wadajir loo qabsanayn. Waa shaqadii oo la kala qaybsaday. Hadday taasi jiri lahayn, maanta markaan axmed qoorqoor halka u nimaano, hadda gacantaan ku dhegi lahayn oo shaqadaan la qabsan lahayn, waxaan quruxda badan ma soo baxeen, waayo wixii laysla wada maamulo foolxumaa ka soo baxda. Marka waxaan rajaynayaa kala qaybsanaanta dowladaha ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waa wax iskabaya, waa shaqooyin ay laysu qabanayo, ugu dambeynna loogu adeegaya bulshada Soomaaliyeed oo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda wax loogu qabanayo. Waxaan ku faraxsanahay kaftankaba aan ku dare meeshii federaalka lugta laga hayn jiray maanta fadhinaa. Marka waa horumar weyn oo la gaaray. Taasi waxay daliil u tahay dalka Soomaaliya 30 sano inuu gadaal ka tuuray. Annaguna waa aqbalnay, waana ku taageeraynaa. Waxaan rajaynayaa nidaamkaas quruxdiisa waa la arkay. Waxaa qurux ugu filnaa madaxweynuhu marka uu tuurka ku maray ama uu kormeerka ku maray degaanada Galmudug, wixii uu kala kulmay oo quruxda badnaa oo annaguna aan ka dheehanayna idaacadaha iyo telefisyonada. Wanaag badan, dad u heelan, dad dadkooda ogol, dad israba. Dadka haddaan loo tegin waa laysaga warramaya. Waxaa keliya Soomaali daawo ah waa inay isu timaadaa wada hadasha. Aan wada hadalno waa aan heshiinno.
waxa daliil ugu filan Soomaalidu meelaha qaybtooda inay wali ka dhiman tahay kulankeenii ugu dambeeyay ee aan gaalkacyo ku yeelanay anaga iyo dowladda galmudug isbuuc ka hor howlo badan oo galmudug laga waday waxaa lagu guuleystay dariiqyo 30 sano xirnaa in la fugo dadka Soomaaliyeed hadday runtii isku sheegeen wax ka xunoo beena isku sheegayaan mararka qaybtood waxaa moodaa waayadan dambe in dadka la ismarin habaabinayo waxaan aaminsanahay Soomaali waa kala shakisantaha weli oo xaqiiqo jirta waxa keliya ku xallin kartana waa inay aqbasho inay wada hadlaan oo isxalliyaan oo hore u socdaan oosan been isu sheegin siyaasaddan la iska daba wareegayo waxaan ku talin lahaa anigu in laga baxo dalkeenna waa ku filannahay dadkiisu dalkeenna waa ka badan yahay degaanadeennu nolosha hadda ay ku nool yihiin waxay nagu noqonaysaa dembi waad ogtihiin dalkii meelo yaryar baa ka iftiimaya dalkii dib dhac weyn baa ka jira dadkiisii adeegyadii aasaasiga ma haystaan noloshii aasaasiga ahayd ee ahayd tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarka intii la iska daayo xataa rucbi bay ku nool yihiin iyo baqdin nabadgelyo ma haystaan mas-uuliyad weyn baana saaran waxyaabaha mararka qaybtood aan fiirinayno aan dhib iska dhiganno dalkan qof kastoo madax u noqdo hadduu qaanuunka iyo nidaamka ku shaqaynayo de hawsha waaba lala qabanaya waa sahlantahay haddii madaxda inta hadda uu madaxweyne qoorqoor gartay markii uu talada ku guuleystay war tartankii waa dhammaaday kaalay aan wax wada qabsanno inta hadday dhacdo oo maalintii tartanka uu dhammaado kii waagi muxuu ii fiiriyey iyo xaggee iga jiray iyo halkaa la galo haddee hadalka fiicanoo ayaantan waqooyi ka soo baxo ila meeraysadaa lagu dhammaysanaya waqtiga mana la kala badinayo runtii ninba ninbu dabada haysanaya marka waxaan qabaa inaan hore eegno een dib aanan eegin waa mahadsantihiin waxaan rajaynayaa shirkani inuu noqdo shir taariikhiya waxaan rajaynaynaa in uu najixidiisu uusan ahayn shirkan iyo waxa ka soo baxeen najixintiisu ay tahay dadka Soomaaliyeed ay siday u qaataan waxaan aada u rajaynayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka oo halka fariin uga dilayaa shirkan waa shaqo madaxda dowladda federaalka loo qabanayo waa dowladihiinnii aada madaxda u ahaydeen waa dalkiinnii dadkii mas-uulkeen iga ahaa waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa howlo ay rabaan inay inii fududeeyaan sidii dalka uu horey ugu socon lahaa waxaan ku rajo weynahay in dalku doorasho waqtigeeda ka dhacdo si nabada ku dhacdo natiijo lagu wada faraxsan yahay oo lagu qanacsan yahay ay ka soo baxdo dalkuna uu marxalad labaad ugu gudbo midda quruxda badan ee qof iyo codka ah waynu gaari doonaa haddii ilaahay idan ka dhigo laakiin maanta ma bilna mar haddaysan bilnayn wixii aan ka badin weynaan ka tashanno aana aqbalno wixii aa haysatid baa la iimaansadaayo wixii aan kari karno aan iimaansanno hadba inta aan kari karno waxaan ku rajo weynahay ambishanka badan oo runtii sida caalamku nala jecel yahay waa tixgelineyna laakiin tabarteennaan guureynaa haddii ilaahay idan ka dhigo waxaan beesha caalamka aan halka runtii uga dirayaa baaq oon ugu mahad celinayo muddadii dheerayd siday dadka Soomaaliyeed u garab taagnaayeen siday qayb ugu ahaayeen siday dadka Soomaaliyeed cagahooda ugu istaagi lahaayeen taageerada joogtada ah waan uga mahad celinaynaa sidoo kaleetana waxaan aada u rajaynaynaa annagaa ka xog ogaalsanay wixii aan ka badin weyno inay nagula qancaan oo nagu garab siiyaan waxaa mararka qaarkood siyaasadda Soomaaliya wareeriya dana kala duwan iyo aragtiyo kala duwan oo aan dadka Soomaaliyeed keliya ku koobnayn ee dana dhinacyo kaleta ka yimaada waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay walaalahooda iyo saaxiibadooda waxay tarayaanna ay yaqaanaan waxa iyaga ay kala mudan yihiin oo istarayaanna ay u caddahay waxaan runtii jeclahay inaan baaq oo kaleeto u diro dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan filashada ballaaran ee galmudug laga filayo galmudug waxa laga filayo ninkii galmudug yaqaan wuu yaqaanaa waa dad wax walba kara
wixii hore ay sameeyeen wax fiicanna waa karaan, hadda waana ka sugaynaa insha allah. Aad baan ugu kalsoonahay kartida iyo dadaalka. Markii hadda shirka la qabanaya waxaa la lahaa war dhowr maalmood ma ku qaban karaa galmudug, waxaa yar dhowr maalmood oo badan tahay gelinna ku filan, waana muuqataa maanta. Waana ka rajaynaynaa waxa ay qabteen iyo wax ka badan oo wanaagsan inay qabtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.